بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. دمانتي بدا وضيال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبرنامج كيني أنو يالا بيسو من جرني إنغو أو وغو تلق اللي إنو كلفا إذي سنو إسلامر كانا وحكم إذا أغونتا أنو كفلا غينو. maanta barnaamijkeenan waxaanu ku soo qaadan doonaa qofka bani aadamka ah intan uu joogo kownka amba adduunyada waxa uu ku sugan yahay wuxuu leeyahay wax laada boundaries amba xuduud xuduuddiisu mid waa xuduud xagga waxa uu leeyahay wax laado waa specific period of time and place oo macnaheedu noqonayso goob xadidan buu ku nool yahay waqti xadidanna wuu nool yahay oo ah xagga da'diisa amba cumriga uu noolaan doono isla markaa wuxuu ku dhex nool yahay kownkan ilaahay uu abuuray muddadaa kooban iyo meel xadidan oo cayiman haddaba bani aadamigu markuu kaa u yahay asagoo ka walax ka mid ah walxaha kownka waa walax amba waa cunsur amba waa wax ka mid a waxyaabaha ilaahay uu ku beeray uu ku halqay kownkan amba adduunyadan arrinku maadaama uu sidaa u yahay qofkaa bini aadmiga ahi isaga waa wuxuu ka mid yahay waxaan la yidhaahdo creatures oo ah makhluuq ilaahay subxaanahu wa tacaala waa creator waa khaaliqi unkay haddaba qofka bini aadanka ay hadduu uu doonayo inuu noqdo qof wanaagsan oo fiican oo adduunyadana waxtarna u leh aakhira marka uu tagana uu noqdo qof si wanaagsan loo abaalmariyo dhammaan waxaasoo dhan xidhiidh buu la leeyahay oo xidhiidhka ugu horeeya ilaahay buu la leeyahay xidhiidhka koowaad qofka bini aadmiga ilaahay buu la leeyahay oo xidhiidhka uu ilaahay la leeyahay waa maxay ilaahay waa kii abuuray waa creator waa kii abuuray ee abuuray qofkan bini aadmiga kuna dhex abuuray kownkan iyo adduunyadan intuu nool yahay meel xadidanna uu ku nool yahay haddaba qofka bini aadmiga ahi hadda waa qof marka waa ka walax ahaan waxa uu leeyahay xidhiidh buu la leeyahay ilaahay xidhiidhna wuxuu la leeyahay makhluuqaadkan kaloo dhan sida aynu naqaano waxyaabaha basica ah makhluuqaadkan waxay u qaybsamaan oo aynu naqaanaa wax weeyaan waa human being oo waa walaxda ugu qiimaha badan ee ilaahay uu ku abuuray kownka ee sida ugu quruxa badanna loo abuuray isla markaana khaliifo looga dhigay inuu noqdo kownka inta uu ku nool yahay iyo adduunyadan waxa kaloo ah waxyaabaha la abuuray ilaahay u abuuray waxaa ka mid a waxyaabahan leeda animalka amba waxyaabahan leeda xayawaanaadka inkastoo ay qoladan logigu ay idhaahdaan bini aadamka laftigiisu waa xayawaan laakiin waa xayawaan hadlaya waa noole hadlaya waxyaabaha kale ee makhluuqaadka ilaahay abuuray waxa kale dhammaan waxyaabahan layhahda balantiska amba dhirta amba waxyaabahan soo baxo o dhan non living organism wax layhahda jiraygana waa ma noole intaas weeye intaasoo wax markaa xidhiidh uu qofku la leeyahay ilaahay xidhiidh uu leeyahay waxyaabaha aynu soo tirinay oo dhan oo afartaa nooc weeyaan waxa ku dhex nool adduunyadu waa afartaa nooc waa noolahan aan hadlahaynin ee xayawaanaadka iyo noocyadoo dhan waxyaabahan soo baxa ee dhirta aynu dhahno oo dhan waxyaabahan ma noolaha inagoo aynu u naqaano oo laakiin haddii qaab philosophiya looga hadlo iyagu qaab kale u nool waa dhagxaanta iyo wixii la halmaala ee marka aynu aaminsannahay inaanay naf lahayn iyo bini aadmiga dhexdiisa isaga laftigiisa intaasoo shay weeye okay haddaba maxaan uga gol leenahay qofkaa bini aadmiga suu noqdo qof wanaagsan oo wixii loogu talagalayna ee intuu kownkan joogo meeshaa xadidan iyo waqtigaa xadidan suu uga soo baxo una wanaagsanaado intaasoo dhan xidhiidh buu la leeyahay xidhiidhka koowaad wuxuu ka bilaabmayaa calaaqada amba relationshipka u dhaxaysa qofka bini aadmiga with creator ilaahay kii unkay ee khaaliq ahaa iyo qof ahaan xidhiidhka u dhexeeya xidhiidhka u dhexeeya waa laba arrimood ay ku beskareysan yihiin
waxyaabaha qaarkood waa obligations baa lahdaa, waa wax kasta oo uu ilaahay kaa doonayo ayladaa, waa wax kasta oo ilaahay kaa doonayo inaad samaysid, oo ay ka mid tahay inaad noqotid qof qiraya ilaahay, inaad noqotid qof wanaagsan oo wax alla wax kastoo lagu faray ka soo baxaya, inaad ahaatid qof isaga laftigiisu qof wanaagsan ah oo sifooyinkii iyo dabeecadii wanaagsanaa laga rabay oo dhan ku sifooba. Taas wax weeyaan waa waxyaabaha obligations baa lahda, waa awaamirta ilaahay uu kaa doonayo. Prohibition amba waxyaaba lagu diidayo oo lagu leeyahay waxaas waa forbidding, iska ilaali, oo macnaheedu noqonayo wax kastoo lagu diidan yahay oo la nahiya inaad ka fogaatid. Haddaad labada arrimood ka soo baxdid, wixii ilaahay kaa rabana uu kaa helo, wixii uu kaa doonayana aad ka dheeraatid, macnaheedu wuxuu noqonayaa xidhiidhka adiga iyo ilaahay idinka dhexeeya xidhiidh wanaagsan buu noqonaya. Waana xidhiidhka koowaad ee qofka bini aadmiga ahi la doonayo in uu ogaado xidhiidhka u dhexeeya isaga ilaahay ma yahay xidhiidh wanaagsan. Xidhiidhka labaad waxa weeyaan waa xidhiidhka qofka iyo dhammaan wax kasta oo makhluuq ah oo la abuuray u dhexeeya. Marka qofku wuxuu isweydiin karaa talo, maxay noqon karaan xidhiidhka u dhexeeya adiga iyo waxyaabahan kale makhluuqaadka ah ee universe, waxaan lahaado kownka, wax kastoo ku abuuran maxay uu yahay xidhiidhka idinka dhexeyn karaa? Ta kooda waxa weeyaan xidhiidhka qofka bini aadmiga isaga laftigiisa ka dhexeeya u noqdo xidhiidh wanaagsan. Adiga laftigaagu ka bini aadan ahaan, ka qof ahaan, waa inuu noqdaa xidhiidh adiga iyo naftaada idinka dhexeeya xidhiidh wanaagsan. Inaad noqotid qof cadaaliya, inaad noqotid qof runla ah, inaad noqotid qof ka fogaada waxaasi, inaad dadka dhibin, inaad caynkan, inaad naftaada ka shaqaysid naf ahaan iyo jir ahaan, caafimaadkiisa adiga, xidhiidhka adiga iyo naf ahaan, qof ahaan iyo xidhiidhka adiga idin dhexeeya noqdo xidhiidh wanaagsan, oo aad noqotid qof fiican. Waa xidhiidhka koowaad. Xidhiidhka kale ee isna meesha ku jira ee muhiimka ah ee aad la leedahay waxyaabahan kownka ku abuuran waxaa ka mid ah xidhiidhka aad la leedahay xayawaanka. Waa maxay isweydiintu waxay tahay waa maxay xidhiidhkaad xayawaanka la leedahay? Adiga ka bani aadam ahaan waxaa lagaa rabaa inaad xayawaanka ilaahay uu abuurtay ee makhluuqiisa ka mid a aad xidhiidh fiican la yeelatid. Xidhiidh kastaad la yeelanaysa, waxaanu xasuusanaa taariikhda Islaamka iyo axaadiista nebigu calayhi salaatu wasalaam naloo soo warinayo. Xadiis baa jira odhanaya qof dumar ah ayaa bisad bay xidhay, waxna may siinin, umanay dayn bisadaas inay sii dayso ay qaraabato. Kadibna meel bay ku xidhay, bisadda sidii bay ku dhimatay. Sababtaa ay dhimashada bisadda awgeed ayay naar ku kashay gabadhaasi. Xadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo sheegaya. Yacni waxay ula dhaqantay xayawaankaasi si aan wanaagsanayn, kadibna waxay ku mudatay inay naar ku gasho. Waxa kaloo inu xasuusanaa nin haraadanaa oo isagoo aada u haraadan intuu ceel ka soo cabay, markii dambe arkay ay ceelkii dhinac taagan oo ciidda cunaya, kadibna dareenkiisu wuxuu siiyey eygaasi laftigiisu wixii hayay xanuunkii haraadku inuu hayo, kadibna eygiiba waraabiyey. And then sababta eygaasi uu u waraabiyey inuu jannada ku galay. Halkaa waxaynu kala soo baxaynaa in xayawaanka haddii aad dibtid ay dhibaato kuu soo jiidi karaan adiga. Haddii aad wanaag u feeshid oo aanad dibin waxna aad tartid, inaad ku kumutaysan karto abaalmarin fiican. Taa macnaheedu waxaynu kala soo baxaynaa qofka bini aadmiga inuu xidhiidh fiican la sameeyo xayawaanka la nool ee kownkan kula nool, inuu xidhiidh fiican la sameeyo. Qofka bini aadmiga waxyaabaha kale looga baahan yahay amba walxaha kale ee kula abuuran kownkan waxaa ka mid a wax kasta oo soo dhir dhulka ka soo baxa, dhirtaa kala duwan, inaad xidhiidh fiican la yeelatid, waayo adiga laftigaaga baa manaafacsanaya. Xidhiidhka fiican saad ula yeelanaysaa. Xidhiidhka fiican waxaad la yeelanaysaa waxaanu ognahay taariikhdii Islaamka, laftigeedu nebigu marka la gelayo amba meel lagu duulayo khasawaadkii wuxuu odhan jiray, marka aad gashaan meel dhirteeda ha goynina, timirta ku taala had waxyeelina, ha gubina, ha maarta
taa macnaheedu tahay si fiican ula tacaamul dhirta laftigeeda oo ka mid ah waxyaabaha makhluuqaadka ilaahay uu ku abuuray kownkan si fiican ula tacaamul weeyaan macnaheedu. Waxaa kaloo inuu ognahay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu tilmaamay oo uu yidhi haddii aad gacantaa ku haysid fir yar wax yaroo abqaal ah oo eceeduna xaggaa galbeedka ka soo baxayso beer, macnihii beer hala intifaacsaday beer, macnihii taa waxaa lagala soo baxayaa in dhirta laftigeedu haddaad bani aadmi tahay aada si fiican ula tacaamushid oo ula dhaqantid ila waa wax ilaahay adiga oo kale makhluuq kula mida oo lagula abuuray weeyaan. Waxaa kaloo inuu ognahay waxyaabaha xataa la yidhaahdo waxyaabahan manoolaha ah iyo adiga ka bani aadan ahaan xidhiir baa idinka dhexeeya, talo xidhiirka inaga dhexeyn kara waxyaabaha aan nooleyn muxuu yahay, waxaa kaa dhexeeya xidhiir. Oo xataa nebigeenu calayhi wasalaam dhaqankii islaamka waxaa ka mid ahaa in waxyaabaha waxyeelaya dadka imaadatu lada can dariiq inay tahay sadaqad ama wax fiican ay tahay in wax kas inaad hagaajisid dariiqii hagaajisid wixii infrastructureka ahaa dadku ay wada lahaayeena fiicnaa ee horumarka soo jiidaya laga shaqeeyo la hagaajiyo, in dadka gawaadhidooda iyo gidaaradooda iyo dariiqyadooda aanad waxba yeelin, in aanad kusoo shubin magaraansaaya dariiqyada usku iyo wax qashin oo kaleeto ah, in aad wax la tacaamuleysa wax manoole ah, xataa wixii manoolaha abaa lagu leeyahay xidhiir fiican la yeelo oo xidhiir fiican la samee. Haddaba maxaynu uga jeednaa qof bani aadmiga aada tahay, qofkaa bani aadmiga ahi isaga oo keliyaata kuma noola kownkan, wax alla waxaan soo tilmaamay oo dhan baa kugula nool. Waxaan soo tilmaamay marka hore xidhiidh inaad alla la leedahay oo u wanaagsanaado, xidhiidhka aada la leedahay qofka kale ee bini aadmiga ah iyo adigu aad la leedahay inuu hagaagsanaado, xidhiidhka aada la leedahay xayawaanku inuu wanaagsanaado, xidhiidhka aada la leedahay waxyaabahan kale ee balaantiska laado ee dhirta aada fiicnaado, xidhiidhka aada la leedahay waxyaabaha manoolaha ah laftigoodu inuu wanaagsanaado, waxaasoo dhan ayaa laga rabaa. Xidhiidhka ugu muhiimsan marka laga tago xidhiidhka aada la leedahay ilaahay waa xidhiidhka aada la leedahay qofka kula midka ah, hadduu yahay muslim iyo hadduu yahay gaal, mid walba wuxuu leeyahay wax gooniya. Xidhiidhka aada la leedahay qofka kale ee adiga kula bini aadmiga ah oo weliba aada isku diinta tihiin waa maxay? Intaas oo dhan waxaa kuu sheegaysaa oo kuu tilmaamaysaa dhaqanka suuban iyo diinteena islaamka ah, waana wax tarbiyada hore ka soo bilaabmaya oo ay tahay qofka in lagu soo ababiyo oo manaahijta amba curriculumka laga soo bilaabay iskuul hoose ilaa halka ugu dambeysa lagu soo ababiyo qofku qofka kale si uu tacaamulayo. Inta faraha badanna halkaa dhibtu ay ka dhacdaa waxa weeyaan xidhiidhka uu qofku qofka kale leeyahay, waayo qofka kale xidhiidhka aada la leedahay mararka qaarkood xidhiidhka aada la leedahay adiga ilaahaagu subxaanahu watacaala ilaahay wuu kaa dhaafi karaa, laakiin xidhiidhka aada la leedahay qofka kale ee kula midka ah inaanad been u sheegin, inaad wixiisa xadin, inaanad xamanin, inaanad haddii alla bidna dhibaato u geysan, inaanad dulmi, inaanad cadaaladdarro kula bixin, inaanad eex u samaynin, wax alla hawahaasoo dhan waxa weeyaan waa xidhiidhka adiga iyo qofka kale idinka dhexeeya ee ay tahay inaad ogaatid in wanaajintiisu aada wanaajisaa adiga ay ku xidhan tahay wanaagaaga. Bulshada meelkooda noolna intaa hadday ay gartaan oo xidhiidhkooda ay wanaajiyaan waxay noqdaan bulsho wada wanaagsan oo markaa wada walaalo ah oo iswada jecel oo isku dan leh, waanay hagaagaan oo sidii bulshooyinkii hore ee nebigu uu soo barbaariyey oo kaleeto ah. Marka innaga waxyaabaha muhiimka ay waxa weeyaan waxaan aynu tilmaamaynaa waxyaaro koo kooban oo laga yaabo qof walba inuu fahmayo amba uu garan karo, qof caama iyo culimaba waxay fahmi karaan weeyaan, laakiin waa waxay u habboon in laysugu hagaajiyo oo loo tilmaamo oo qofkii loo sheego waar qofkaagani qiima ayaad ku leedahay, walaqad karamnaa bani aadama maart, oo waxaa tahay qof waxa ugu wanaagsan ee ugu quruxda badan oo ilaahay abuuray. Markaa maxaad u timi adduunyada? Waa maxay sababta adduunkan aad u timi? Waa maxay? Ma waxaa tahay xayawaankaasaad la mid tahay iyagu mahadlayaasha ah ee aynu u naqaano inaanay caqli lahayn inagu? Ma kuwaasaad la mid tahayo waxyaabaha ku abuuran ee ah inay waxna cunaan, cabbaan, seexdaan,
manuucaas oo kaleba maya. Qofka baniaadamka le waanu karaamaynay, qaabkii ugu quruxda badnaad baanu u samaynay. Waxaa la doonayaa inuu noqdo walax amba cunsur muhiimka ah adduunyadan, oo jila jiliddii loogu talagalay ugu fiicnayd adduunyadan, oo ah xidhiirka ilaahay uu la leeyahay iyo intan kale ay alla ka soo hadha xidhiirku la lahaan. Marka isweydiintu waxay tahay, ma hagaajin kartaa xidhiidhadaas oo dhan? Haa, waad hagaajin kartaa, wuu hagaajin karaa. Adigu naftaada waad hagaajinaysaa, qofka kulamada naftiisa, xidhiirka aad la leedahayna waad hagaajinaysaa, xidhiirka aad xayawaanka la leedahayna waad hagaajinaysaa. Waxyaabaha walxaha kale ee koonkan iyo adduunyadan ku sugan oo dhanna waad hagaajin kartaa. Marka adaa lagaa rabaa si aadnaad qof wanaagsan u noqotid, dadkuna u wanaagsanaadaan, adiga halka aad ka taalo adduunyada inaad noqotid qof wax soo saar leh oo waxtar leh oo caqliga Ilaahay uu siiyey adeegsada. Waayo caqligani waa ka lagu yidhi ku fikir, xataa caqligu kal Ilaahay uu kugu addoonsaday weeyaan. Haddii caqliga aanad lahayn, xataa addoonnimadii meesha way ka baxaysaa, oo waxa kaa dhacaya wax alla waxa. Markaad qofku uu maanka uu waayo, sidaa wuxuu noqonayaa dad waxaa bahaaimka ah iyo xayawaanaadka kale aanay waxba saarnayn. Marka caqligu waa ka aad kaga duwan tahay waxaan oo dhan ee Ilaahay inoo kugu addoonsaday. Caqligaasi inaad isticmaashid, ood ogaatid in aad tahay walaxda ugu mudan, ugu muhiimsan ee inta kownkan uu jiro Ilaahay uu ku abuuray. Adigaa wax walbaloo ka fadli badan, xataa qofka bini aadmiga malaa'igta isagaa ka fadli badan oo ka wanaagsan. Marka Ilaahay agtiisa la eego, haddaba malaa'igta aynu naqaano, qofka bini aadmiga ayaa ka fiican oo ka fadli badan. Malaa'igta waa kii Ilaahay yidhi u sujuuda bini aadamka. Sidoo kale malaa'igtu waxyaabahan desiriska lahaado kuma talaalnaa, yacni waxyaabahan waa ku talaalan, waayo ma gaajoodaan, ma haraadaan, ma seexdaan, ma qashin saaraan. Laakiin qofka bini aadmiga intaasoo dhan buu leeyahay. Intaas waa inta uu kaga fadliga badan yahay haddii uu kontroolo oo wax walba sideeda Ilaahay ugu talagalay uu u isticmaalo. That way baa qofka bini aadmigu xataa malaa'igta uga karaamo badan yahay, uga fiican yahay. Soo maad garanada. Marka waxa loo baahan yahay adiga si roolkaaga iyo kaalintaada bini aadminimo eeaad kaga fadli badan tahay xataa malaa'igta iyo jinka iyo shayaadiinta iyo walxaha kale oo dhan ee jira, xayawaanka, dhirta, waxyaabaha manoolaha ah, waxaad kaga wanaagsan tahay, kaga fiican tahay waxa weeyaan waa isticmaalka caqliga iyo tubta toosan iyo meesha Ilaahay kugu talagalo aad martidee saxda ah, taasaad kaga duwan tahay. Laakiin haddii aad caqligaaga isticmaali weydid oo aad noqotid qof iska nool sida ay u nool yihiin xayawaan kale, hataa waxaa inoo tilmaamay qur-aanku, inoo tilmaamay inaad dhagaxa hataa aynu nahno waa mahadle, waa manoole, levelka dhagaxa ayaad ka hoos maraysaa oo waxaad noqonaysaa mid ka sii liita shaydaanka, ka liita oo jinka, ka liita oo noolaha kale ee ku nool kownkan oo dhan ka liita. Marka qiimaha waxaad ku leedahay xidhiidhada aan soo tilmaamno oo dhan, oo xidhiidh walba aad halkii loogu talagalay aad dhigtid, kadibna markaasaad noqonaysaa qof wanaagsan, waxtar leh, fiican, intaa yare kooban ee uu kownkan iyo adduunyadan u joogana qof fiican baad noqonaysaa. Marka caalamkan laga gudbo ee laga tagay caalam kale loo tagana oo ka mid a waayo caalamyaalka, amba caalamyaal badan baa jira oo kan uu kii labaad uu yahay, caalamka ka horreeyey baa jiray, caalamkan caalam ka horreeyey baa jiray oo uurka hooyada iyo wixii kasii horreeyey ah, kadibna caalamkan imikaynu ku sugannahay ee intan waxyaabaan la yidhaahdo existeniska, wujuudka ama waxaan jiraha kan aad ifka joogta waa mid waxawey waa stationkii labaad. Station saddexaad baad u gudbaysaayo waa marka barsakha, marka la tago weeye. After that waxaad u baxaysaa kii weynaa ee aakhiro, ee labada meeloodun la kala aadayey. Marka adiga shaqadaada lagaa rabo igu aad tahay inaad qabatid ee tacabku waa intan aad joogtid ee timeka iyo meesha ku xadidan ee 7 sannadood amba 6 sannadood amba 50 amba 40 amba ka sii yar aad joogtid weye, intaasaa tacab la imanaysaa. Tacabkaad la timaadid waa tacabka
go'aan ka qaadanaya goor dhow waxaad noqon doontid. Marka arrinta muhiimka ah aynu barnaamijkeena maanta uga hadlayna waxa weeyaan, qofkaa bani aadmiga ahow waa inaad istaqaanaa, waa inaad taqaanaa waay sababta aad u joogtid kownkan, waa inaad taqaanaa, waa inaad taqaanaa wax kaste oo waajib kugu ah inaha aan soo tilmaamo dhan maxaa lagaa rabaa maxaan lagaa rabin, waa marka xidhiidhka alla ay noqoto. Marka si aad boosishankaaga iyo meesha aad ka taalo adduunyadani aad u noqotid kii loo baahnaa adigaa ishagaajinaya, waa inaad adigu ishagaajisaa, wax barataa, tacabtaa, fadhiga ka kacdaa, aanad noqon qof isagu xun maaragtay isticmaala, laakiin qof wax ku soo kordhiya bulshadiisa iyo dadkiisa iyo ummaddiisa aad noqotaa inta la yska rabay. Intaas weeyaan marka waxaan ugu talagalnay oo barnaamijkeenan in aynu dadkeenna ku baraarujino oo ay ogaadaan inaanu maalaayacni u iman adduunyadan, maalaayacni oo uu yahay walaxda ugu muhiimsan ugu qiimaha badan ilaahay uu keenay, ka faa'iidaysta waqtigiisa, wax soo saar yeesho, xidhiidhada wax kasta oo meel kastood xidhiidh leedahay aada hagaajisid. Marka daawadayaal, si aad iyo aad u kooban oo ah in aan dareensiino qofku wuxuu yahay ayaynu ugu talagalnay xalqadeenan barnaamijkeenan. Intaynu kan mid lamid a isugu iman doono dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa fi amaani illaahi wabillaahi towfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.